تن iyo markii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska laba geysoodka ah ay wada gaareen ayaa waxa heshiiskaasi si weyn uga soo horjeestay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda ee ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya hadaba warbixintani waxay ku dul istaagaynaa maxay tahay sababta ay xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay uga soo horjeedaan heshiiska laba geysoodka ah ee wada gaareen ee Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskani laba geesoodka ah ee wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa walaac xoogaa ka jmuujiyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ilaa shalay toolay baraha bulshada haystay dhawaaqyo kala duwan oo ka soo yeeray madaxda dawladda Soomaaliya waxaana dhammaantoodba si isku mid ah ay uga midaysnaayeen aqoonsiga ay dawladda Soomaaliland ay ka helayso dawladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale macaamilka dhex mari doona dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya taasi beddelkeygana xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ayaa iyaguna waxay si weyn uga soo horjeesteen heshiiskaasi dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana ay tahay sababta ay uga soo horjeesteen inay ku ilaashanayaan kursiga ay kaga midka yihiin baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina ay Soomaaliland ku matalaan haddiiba ay taageeraan heshiiskaasi ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya waxaa la filayaa inay waayaan kursigaasi xildhibaanimo inay ku ilaashanayaan danahooga shaqsiga balse iyagu ay aaminsan yihiin inay Soomaaliland ku matalaan sidoo kale xildhibaanada Soomaaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya waxay ka cabsi qabaan haddiiba ay taageeraan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dhex khaarijiyo in haddiiba kursiga xildhibaanimo ay kaga midka yihiin baarlamaanka Soomaaliya ay waayaan aanay Soomaaliland dib ugu soo noqon karin ilaaba ay cafis madaxweyne loo fidiyo maadaama Soomaaliland dastuurkeegu dhigayo qofka siyaasadda Soomaaliya aamina ama waa ka mid noqda madaxda Soomaaliya aanu Soomaaliland dib ugu soo noqon karin ilaa cafis madaxweyne kadib taasina waa ta sababaysa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee Soomaaliland ka soo jeeda inay ka soo horjeestaan heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya ee dantu ay ugu jirto shacabka deegaanadiisa uu ka soo jeedo haddaba xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Soomaaliland ka soo jeeda isagoo ka duulaya qodobadaasi aanu kor ku soo sheegnay waxaa khasab ku noqotay inay ka soo horjeestaan heshiiskaasi laba geesoodka haddaba Soomaaliland heshiiskaasi ay la gaadhay dowladda federaalka Itoobiya waxba uma dhimi karto hadallada ka soo yeedhaya xildhibaanada sheegaya inay ku matalaan baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaana ay u muuqdaan inay yihiin xildhibaano iyagu si gaar ah u shaqo tagay oo mar walbana iyagu sheegaya inay kuraasta ay ku matalaan deegaanada Soomaaliland.